aniga dhinaca iyaga xagga dhaqaalaha laba arrimood oo waaweyn baa ku jira. Midi waxa weeye arrintan isku socod la-aanta iyo xidhxidhka meel walba xidhan tahay, maxay dhaqaalaha u geysatay ama u geysanaysa sideedda bilood ee soo socda ilaa sanadka aakhirkiisa, maxay u geysanaysaa, halkeense wax kab ka raadin karna. Ilaa dowlad baa nahay oo dowladdii waa soconaysaa, haddana dadkii waxaa la leeyahay xanuun baa idin haya meela jooga, waana ta ugu importansa weyaan ay dadku kala joogaan. Taasi markaa dhaqaalihii hoos bay u dhigaysaa. Intay hoos u dhigaysaa waa meel, intay hoos u dhigta xaggeen ka doonaynaana waa meel kale, ilaa dowladdii waa inay socota. Arrinta labaad, madaxweyne, waxa weeye khasaaraha ay keentay, xanuunkani keenay, ama lacagaha iyo kharashka loo baahan yahay in layskaga celiyo, oo isaguna additional costa isagana xaggeen ka raadina ayaa iyaduna meesha ku jirta. Arrinta saddexaad waxa weeye tu wasiir maareeya sheegay oo ah si aanay asxaartu u sara kicin maxaan samaynaa, yaa lianna wixii dalka soo gelayay baa yaraanaya laga yaabaa. Arrintuna waa iska supply and demand baa xukuma price-ka. Marka qofkii wax yar haystay hadduu ogyahay inaan waxba soo gelayn inuu price sare u qaado, inkastoo anigu aan arrintaa ka waaninayo dadku inay sameeyaan, haddana way dhacaysaa, waanay dhacday. Sideen taana wax uga qaban karnaa? Saddexda arrimood baan doonayaa in mid walba is yar ku taago aniga ku dheeraanay. Ta u horreysa dhaqaalaha generalka ah, dhaqaalaheennu halka wuxuu naga soo galaa waa laba meelood, waa furdada iyo cashuuraha berriga. Labadiiba xoog bay u dhacayaan haddii layskuma socon waayo oo meel la tegi waayo dad kala joogsadaan, aad bay u dhacayaan. Annagoo marka horeba dhaqaalaheennu kab u baahnaa oo kab ku jirnay, budgetkeennu kab u baahnaa oo EU iyo World Bank iyo African Development Bank meelaha ka heli jiray, haddana kabkii kasii badan, kabkii kasii badan ayaynu u baahanayna. Marka qiyaastii marka dalka oo dhan baan ka hadlaynaa, ma federal government keliya, dalka oo dhan qiyaastii annagu waxaan qiyaasnay 245 million sideed dabeelada soo socda inay naga dhigmayaan oo aan loo geyn wixii hore kabkii hore ku jiray meesha aan loo geyn, dalka oo dhanna ay taasi ka dhacayso. Federal government-ka ilaa 70 meelaha inay ka dhigmi doonto oo aan kabkii hore ku jirin, kabkii hore inay ku jirin, xaggee laga doonayaaba markaa meesha ku jirta? Mudane madaxweyne, waxaan wadahadalla aada u qoto dheer kula jirnaa international community-ga, gaar ahaan Baanka Adduunka iyo IMF-ta, oo IMF-ta shaqadeedu tahay inay nala eegto figureskanna ka hadlay inay sax yihiin, lianna way garanayaan wax walba meesha ka imanaya way garanayaan. Marka iyagu yidhaahdaan arrinta dheytadaasaysan waa sax weeye, dabeetanaan la baryo tagno ayay noqonaysaa. Taasaa markaa ugu yaraan wiigii 2-3 jeer aan la kulannaa ka kulannaa, waana soo ka kulgaranaynaa hadii la yidhaahdo. Laga yaaba wax oo dhan inaan helin, laakiin wax ku dhow in laga yaabo laga helo World Bank, African Development Bank iyo EU-da in laga helo ayaan isku dayeynaa. Ra-iisul wasaaruhuna khayr ilaa siiya aad iyo aad buu ugu hawlan yahay arrinta iyadaa. Marka taasi waa taa, lacagii hoos bay u dhacayaan, dakhligiina soo gala hoos buu dhacayaa, sidii loo kabayay markaa iyadana in laga shaqadeeda yaa wadnaa. Arrinta labaad waxa weeye markaa xanuunkan inoo yimi kos buu keenay, diyaar umaynaan ahayn, laakiin haddana at least minimum capacity inay yeelano ayaa loo baahan yahay, in sariira inagu filan ama wuxuun la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Wasiiradda kaali doonta qalabkii wax lagu baadhayay baa loo baahan yahay, meeshii dadka lagu karanti garin lahaa baa loo baahan yahay. Yacni wax walo xanuunkan keenayba waan u baahannahay, diyaar baynaan ahayn, waxay caadigiiba baynaan diyaar ahayn marka hore. Marka iyadana bal hadda immediately waxaan u baahannahay halkii laga keeni lahaa ayaa iyadana shaqadeeda la galay, lagu tala jirana in dib loo habeeyo. Arrinta iyada markaa ilaa iyo 15 million baan is oranayaaba imankaan gacanta ku hayno, ilaa 15 million wax badan ma aha, laakiin haddana waxay ku hagaagayaan waxyaalaha yaryar ee equipment-ka wax lagu taskareeyay
in meel walba laga sameeyo meel muxuu ahaa ICU yar laga sameeyayo, sariiraha in la kordhiyayo, meelaha karantiinka in la sameeyayo, waxoogaa yaro rehabilitation dhakhta cusbitaalada loo sameeyayo. waxyaalahaas baa ma garanaysaa ay ku filanaya baan isleenahay. 5 million marka horeba budgetka maalintii dhibaato tobeedba budgetka ayaan ka soo garoocnay meel baan dhignay. World Banku 7.5 million ayuu yidhi baan diyaar la nahay oo yaala oo la isticmaali karaa. Maalin dhaweyd Islaamic Development Banku iyagana waxay dhahayaan 2.7 million ayaan ku deeqaynaa. Marka intooda badani waxa weeye qalab laydiin soo yimiyey. Islaamic Bank oo kale wuxuu leeyahay qalabkiin iyo arrimina keena dabeetana jiddaan idinka soo dirayna ama meelba idinka soo dirayna. Taasaa qalqaalaheed aan ku jirnaa. Alaabta intooda badan waxaa laga soo yeenayaa Turki, waxaanan u malaynayaa maanta ilaa berri in la keeni doono. Marka 15 million waxaa weheliya World Banku ilaa 40 million ayuu yidhi baan ku talagelaynaa inaan arrinta idiin siino. Laakiin waa wax processtaasi u baahno aan immediately available ahayn, waqti bay qaadanaysaa. Laakiin waa imaanaysaa within the next 2 months haddii la yidhaahdo waa ay imaanaysaa. Taasina waa taa weeye wixii qabanqaabo ah aan ku jiro marka lacag raadina waa ku jiraa. African Development Bank isaga laftiisa waa la hadlaynaa, waanan wadahadalku ku jiraa, iyagoonan wax ku beeriyaan ayaga. ADF koodii baa weli aan effective ahayn. 2-3 week dabadeed baa la odhanayaa waa effective, markaasaan dabeetana iyaga la odhan doonaa. waxaa ku soo dara diyaarna wuu yahay, waana markaasaa idiin sheegi doonaa diyaar. Now arrinta asxaarta sida maareeya u sheegay waan la kulanay, ganacsatada waan la kulanay, ra-iisul wasaaraha la kulmay, annagu waan la kulanay, technical people-ka waa wada kulmay. Marka laba arrimood in laysku dheeli tiro ayaan u baahnay. Idan waxa weeyaan in asxaarta halkooda lagu daayo oo iyadoo cashuurtii hoos loo dhigayo. The other side-na waxay noqonaysaa markaa lacagti kusoo gelaysa baa intii kasii yaraanaysa. Markaa baahi kaloo fara badan ayaad magaranaysa ayaad leedahay. IMF-ka iyo World Bank iyo qolooyinkaasina waxba hoos loo dhigo, adigoo sidii kale u baryay in hoos loo dhigo, haddana aad uguma dhigan nugla. Laakiin waan ka dhaadhicinay baahida loo qabo inaan iscaarka isbedelin. Sidaa daraaddeed waxaan isla garanay bariiska iyo timirta ilaa 3 bilood soo socda in cashuurta laga daayo 100% laga daayo. waxa kanoo isla garanay burka iyo saliidda in iyagana laga daayo cashuurta 50%. 4 item baa ugu xoog weyn markaad eegto waxa naga dakhliga naga soo gala, iyo xataa waxa imanaya balka imanaya ugu xoog weyn. intaasaan isla garanay. waan isla eegi doonaa haddii wax kale loo baahdo in la sameeyo, iyaduna waxay noqonaysaa wax laga wada hadlo, dhinac walba laga eego ayay noqonaysaa. marka tan waxay u baahan tahay warqadii waan qornay oo reeri laga bilaabo bisha 19-keeda baan isla garanay. bishan imikaan ku jiro 15-keeda 4 soo socday weeye, maan umalanaya 4-dan soo ma 4-dan weeye ayay ka bilaabmaysaa ilaa iyo 3 bilood baan idhi. 3 bilood mise 4 bilood, one of the two. 3 bilood inay taaban waayo. waa waqtiga la leeyahay, way soo dhammaanaysaa. I hope inay soo dhammaatay ilaahay idinkii. hadday soo dhammaawayaad kolba wixii la yeelo umaan wixii loo baahan yahay umaan yeeli doonaa. inahaasaan ku soo gabagabaynayaa madaxweyne.